هذا فدرال كلف تركود إن هذا وقشان وحيابا يقبان يان قرشيال با إذ الله سوى وداغا يان ميلها باهية ده لف تركود ميلي هي ما ركتي لغو كلا هرمرسيل لها ديگمو ينكا يدنكا ودياريا هداي لير تهي يو هداي تلي تهي سيقود مركز سدح ده قيبوت با نغو كلا قادينو وحي جراو سحيطان وباهن وحيابا حفيزكو قعندكو هاي يوكوان كلاوا ودين سوى بردقا يا شاقوين كما ملمقالو ينكا كسو على ما داما أنو ده ما برلمان قوني أو معمول مقالوين بيليه هنا نو توصي يقو مقيمين كارنو دليلها الله سوارك لكن توصي يقو على لو داقي قوبتها القوسيي إذن كنا وحان إذن كلاو داقي إنا إنا دهار دوتمر كي فقارا قيمين تلسكوي ما دور دليلها دادا راكتين إنا دو صوب بندكتان و عد كو قيميسان بان إذن صوب بندقينا مركتانا إنا دنقات كيسان تنكلا سلام معمول مقالوين كالباتوين كتاقن حوشان الدلالي هاي قورعة قواح ولا لغو قليب لباتوين وين با كتاقن وديا ده لحد البلاط تجاي وحي بهان مركز أركان إن أي توس أنا وهذا الشالي جودة مركز قيمين إنه أنكو قبسنة اللايف تي في قال السوق تو جودة يجو برتا تاجن شعب كي لوا داعم به وتوين كجرا سببته آه لحد البلاط هرنا ما يركو حصار دجاون إن سحتال السمايو جودة وحصار بنيجي تو تالي أرنتان وحبا يالجا جود بنين وان سحينا سحتان بانكو سماين نضافة دا ولا شقينيا dismaha kaliya ma oranayno hal la dhiso boos hal la bedelo ma goobta dhisan in nadaafadeed laga shaqeeyo waxyaabaha loo baahan yahay la garab istaago ayaa muhiim ah marka hooshaas iyo goobaha qashinka lagu shubo laftarkooda in si fiican hoos loo eego maamul magaalooyinka lagu qiimeeyo haddii goobtan xoolaha lagu gooracay hadaysan nadaafad lahayn xanuuno badan bay keeni kartaa xoolaha meesha lagu qalay bulshada magaalada oo dhan waxay isticmaalayaan xoolaha meesha lagu qalay bay isticmaalayaan marka arintaas in si hoose xafiisku weeyo dabagal fiican uu ku sameeyo tan kale mashruucaha laamiyada oo xafiisku gacanta ku hayo in waqtiga loo qabto lagu soo dareejiyo kuwa federaalku ay gacanta ku hayaan kuwa fogfog oo magaalooyinka naga fogfog iska dhaafay magaalada hadaan joogno jidkan sodonka cilad weyn buu leeyahay kulaysaad u aragteen cilada hada jidka sodonka ka muuqataa meesha biyamareenka tayadeed aad bay u liidataa magaaladiina waa tan waan joognaa ilaa dul istaago mar walba lagu dabagal ahayd marka hooshaas maadaama aad dabagal ku leedihiin in qoladaas lala xisaabtamo hooshaas laamigan hadda la wado meeshaan biyamareenka si fiican loo eego haddaanan kuwa nagu dhow aan xoogga saarin oo mar walbaanan dul istaaginna kuwa nagu fogfogna way nagu adkaanaysaa inaan maaragtay dabagalno waqtiyada ay ku dhamaanayaan inkastoo xaaladahan had wasiirku soo dhigay in ay jiraan dalahaan laakiin bal in mar walba la dul istaago hadii dabagal lagu soo noqdo qofka wuxuu dareemayaa in dabagal lagu yahay oo shaqadaana uu dadajin karo tan kale qoladan wakaaladda leerka kulli xafiisku dabagalaya waa run magaalooyinka intuu xushay dhowr 24 magaalo baad siiseen ama degmooyin ka mid ah degmooyin baa siiseen marka taana waxaan rabnaa annaguna ka xafiis ahaan si aan hadhowto iyaga ula xisaabtamno inaad zirzirkaana siisaan adigu ugu dambeyn hay'adahan federaalka markaad qiimeynaysaan shirarka saddex geesood intaan ka qabanno annaga laftirkeen hadda warbixinta sanadka dhammaadkiisa waan eegaynaa qorshayaashoodii hore bilowga kwartarkii ugu horreeya aan eegnay hadda waan qaban doono markii xafiisyada heer deegaan aan ka dhammaanno marka markaan qabanaynano idinka inaad ka qayb gashaan oo aan isla fadhino aan isla qiimeyno isla eegno ayay noqonaysaa idinkuna markaad qabanaysaan shirarka noocaas gudiyada xafiiska ka shaqeeya ama qaybta waaxda maaragtay arrimaha bulshada adeega kaabayaasha asaasiga inaad kala xidhiidhaan oo aad mar walba goobjoog idinkala ahaado wixiis qabanaysaan qaar dhaliilaha waxaa caqabad u noqonaya miisaaniyadda qaarna waa dhaliilo fufudud oo maaragtay xafiisku xallin karo aan la xallinin ayay noqonayaan marka dhaliilahaas waxaan yeeli doonaa intaan zirzirno aan soo diyaarino waqtiyadii aad ku dhammayn doontaan warcad baan kala qaadan doonaa hadoo la yiraahdo taana inaad saa u diyaar garoobdaan